shirkadda isgaarsiinta caalamiga ah ee Golis ayaa soo bandhigtay adeega cusub ee fiber optica, kaas oo lagu dahfuray xaflad lagu qabtay hotelka Gacayta ee magaalada Boosaaso. Adeegan ayaa ah adeeg xawaarihiisu sarreeyo, waana kaybalkii ugu horreeyey ee soo gaara deegaanada Puntland. Xafladda dahfurka adeega fiber optica ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo madax ka socota dowladda Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, ganacsato, culimmaoddiin, isima caan ah iyo waxgarad ka socda bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta caalamiga ah ee Golis, Siciid Aadan Axmed, isaga oo sheegay in adeeggan uu wax badan ka tarayo maamulka, ganacsiga, waxbarashada iyo adeega kale ee bulshada. Fiberkii maanta waxaynu ku bishaaraynaa in qiimo dhin aad u ballaaran oo runtii aan dhihi karo waddamadan ugu hareeraysan oo dhan waxa ay wax ku haystaan wax aad uga jaban inaannu inii soo daahfurno oo runtii aad si fiican ugu raaxaysan doontaan. Waxaa inii diyaar ah adeegyadii 2G aad horey u barateen iyo 3G iyo 4G waa inii diyaar. Si fiican baa insha allahu ganacsigiina iyo shaqooyinkiinaba ay inii ka anfici doonaan. Fiberku waxyaabaha uu soo kordhiyo laga faa'iido waxaa ka mid ah inuu wax badan ka bedelo oo wax badan ka qabto waxbarashada, number one, caafimaadka oo ay suurogelayso inay isbitaaladii la xiriiraan meelo fog ka fog fog dhakhaatiir joogta, in barfoosoradii ay cashar ka bixiyaan meelaha adduunka geesihiisa oo dhan. Waxay kaloo sidaasoo kale qayb weyn ka qaadanaysaa ganacsigii dadkii in ganacsigoodii ay wax badan ka bedelaan oo ganacsigoodii ay wax badan ka tarayaan. Maamul wanaag iyo qofkii raba wax badan maamulkiina wax badan buu ka tarayaa haddii loo adeegso si wanaagsan. Hawshaasi marka runtii waa hawl aan ugu bishaaranayno macaamiisheena. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay faahfaahin dheerna ka bixiyey adeega fiber optica agaasimaha waaxda suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ee shirkadda Golis, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, oo ku dheeraaday faa'iidada uu adeegan u leeyahay bulshada. Ma raba inaan hadalka ku dheeraado sida uu haddaba maareeyuhu u sheegay. Runtii shirkadda Golis waxaa la oran karaa waa hormuudka isgaarsiinta gobolladan haynu joogno. Waxayna figta hore kaga jirtaa marka runta la sheego adeega isgaarsiinta Soomaaliya oo dhan. Adeega halkan ku yaalla ee fiber optica la yiraahdo, fiber optica waxa weeye gobolladan Puntland kaybalki ugu horreeyey oo soo gaara wey, mashruuci ugu weynaa oo Soomaaliya meel geliso oo dalka la yimaado wey xagga dhaqaalaha. Sidaa daraaddeed haddii internetka markii horeeto uu ciriir ina ku ahaa, hadduu qiimaha qaali ina ku ahaa, satellite baan ka qaadan jirnay, satellite baan ka qaadan jirnay. Maanta marka shoocayska waa laga baxay, nin toosh ifsanayay haddii dana loo shido waanu tooshka iska damiyaa. Marka shoocayska waa laga baxay, maanta waxaa la keenay fiber optic. Marka shoocayskii baan idin ka diminay, waxaanu idiin shirnay spotlight. Marka awal deeta saddex qaad ama laba qaad toosh haddaa ifsanaysay oo spotlight lagu shido, dee arrintii waa dhammaatay. Marka fiber optic waa mashruucaas aad arkaysaan, waa kaybalka badda soo maray ee dhulkaasoo dhan soo jeexay, ayaa wuxuu sababayaa inaynu adeega internetka ya aynu helo isaga oo waasica oo speedkiisu sarreeyo, qiimuhuna uu jaban yahay. Beldaj Cali Faarax oo ka mid ah isimada ugu caansan Puntland ayaa ka hadlay munaasabadda dahfurka, waxaana uu shirkadda Golis uga mahadceliyey adeega wax ku oolka ah ee had iyo goor ay bulshada u soo bandhigto. Salaanka bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay munaasabadda hadda saaka aan isugu nimo oo goola soo bandhigtay. Oo tii hore aytan ku dadhay, markii hore qoladii noo keentay way ahayd telefoonka mobilka ah, iyagaa noogu horreeyey Boosaaso ama Puntland. Waxaa la keenay sahalkii, waan la kulmay anigu oo aan arkay ama layga sheekeeyey rag badan oo yidhi war anagu xoolahayaga hawada siisan mayno, hadba hawo la isu gudbinaayo. Oo markii hore iskiijiyey, markii dambena ku soo dhacay oo yidhi war waxa kan lagama maarmi karo.
هذه أما رأيك مصروف كود هالنقطة أما سكول كبحنتيس هالنقطة أما أذاك يود دقن قلواي هالنقطة أما أنا دي أنا أول دحرة وحلا قلب حي مودي أنا وحين أنا دقن كشيء مهم يا هيو رسيف يا هيو أما أنا يا هين الأوقاتي وحلا أنا هاي آدي آدمان الله ينكبر ينا إن الله ينبر كيو دبعت هذا في النوعين كجيران الله ينكهيو ودن كنا مدر خير قبعة ما أنا فلهم بان الله يكبر ينا إن جانا الله ينودن بدافو ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم حلدبان سعيد فرح وكم إذا حلدبان هذا الدولة الفدرال كهي الصومالية أيها أقدام بين شركة جوليس كو أماني أذي جم فيبر أوبتيكا أو شيء إن مملكة وحبرشة جناسية عفمات كأنت بقوة كتر الدولو أنتي عن شوقي هل كلبتيجو بنيد وحدونا هنا كهلو إنترنت كا لبتيجو بنيد واحد إنترنت حمو أنت وحاجة قلي العجة أنا قياسي كريم مالمنا يا وحنسوي بس بحليه رو إنترنت لقى وشاف كل وقته العجة قلنا سا إنترنت في عن هالمسيت نخسوك هذا دمانا يا مركا شركة جوليس وحلي كونغراتوليشن شغف في عم باقبتين وحلو بهاي هاي أو أدلو بهاي هاي أو قريب والبا أو كلدون أو أما شام عدو أما برشلا أما جناسي أما عدول بيو بهانت هاي سميسن ونسودوين لنا أدبانو سودوين لنا هل وح أو قل لبدي جروب وجود ما يكحلن وحيلا برشلا أما دين تا أما دقن كنا أنا في عنين كبروا قرية أما كسارة أما ذاتك كوعي قلية مركا عاد بعد ما هالسنتين ووقت ووقت قابل مدون يوح بدن إن هذا وأنا مع السنتين وأنا السلام يا حسين مظهر تي في الصومالي نيوز بوصاصو